بسم الله كسور دواد دا وضا يال برنامج كيني افتهن ويالا باقانو كلا فالقرو راقان كا سوغان تا ايا اقوان تاقود برنامج كينن وحو دا بسوع دا برنامج كي هوري وانو كا قباناي اما كا دوبناي اسماعيل حاج عمر وفوس لو يقان برنامج كي داسي وحي كوساب سيهين اقوان تا لولي يهي درتا قودهان ايا انو غمر كدن بي ابلا ابليني oo si kala guray waxaan soo qaadanay geedka qodaxda leh iyo noocyada uu kala baxo waxaan ku xajinay geedka aan qodaxda lahayn dhirta aan caleenta yeelan kuwa caanaha yeesha waxyaabahaas bay barnaamijyada hore ku soo qaadanay maanta waxaan qaadanaynaa cawska geedka la yiraahdo noocyada uu kala baxo meelaha ka baxo sida buuraha hawdka xeebta waxaaba ay ku kala duwan yihiin iyo dhirta loo yaqaan qaraabka ama iyo geed miroodka intii aynu ka gaari karay waqtigu inoo saamaxo insha allah ayaanu qaadanaynaa ismaaciil kusoo dhawo mar kale aadiyaadbaumarkhore waxaan kugu soo booqanay oo barnaamijka hore aynu ku duubnay beertaadii adda maanta waxaa noogu timi studiihii nacam barnaamijyadii hore ismaciil waxaan ku soo qaadanay sida markii hore baan xusay dhirta qodaxda leh iyo kuwa aan lahayn iyo waxyaabaasaynu kaga sheekaynay maanta waxaan doonaya inuu cawska eegno noocyada uu kala baxo iyo meelahu ka baxo iyo tusaale ahaan imika buurta shiikhoo kale waxaa ka baxaa geedkan leeda caws dameerka oo dawo ahaanba loo isticmaalo keliyaha iyo meelaha anigaaba isticmaalay uu ku fiican yahay marka bal horta guud ahaan cawsku imisa nooc buu kala baxaa horta marka hore aad bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calaa nabiyina maxamedin axmed wasaxbi wasalam marka hore waa mahadsantihin dhammaantiin farsamo yaqaanada adiga iyo dhammaan kanaalka saaba marka xiga horta niyow cawsku wuu fara badan yahay laakiin anigu shaksi ahaan inta imaka aan ka arkay markaan miyiga joogay inta qoraalka horta qoraalkiiniyow wax fara badan buu gaadhaya muhiimkuna waxa weeyaan magacyada faraha badan le wuxuu waxay u baahan yihiin in horta geed kasta inta la istul taago qaabkiisii iyo qorshihiisii iyo halkiisii iyo wuxuu siba la keeno maynaan gaadhin weli oo waqtigaan saamixin duruuftaan saamixin laakiin cawsku saddex qaybood umaan anigu imaka waqaana waa qayb wixii ooga la yidhaahdo ka baxda iyo buur wixii ah qayb ka baxda iyo wixii xeeb ah qayb ka baxda waxa afreeya dhulbiyoodka oo ama balliyada ah ama haraha ah ama durdurada ah qaybta ka baxda xeebtaa inta badan sarinka iyabay u badan yihiin baa la yidhaahdaa buurtana waa fara badan yihin oo caws dameerka iyo madax odaylo atima caddaha iyo maxaanku dhahda ay ka kale ay yidhaahdaan xaligoodka iyo waxaana mushkilo khayr ka taagan yahay dadki iyadoo loowada soomaaliya ayaa buurta ku taalla dulcasood ee jabuuti ku taalla cawska ka dulbaxa magac baa loo yaqaana haddii ogow isla caws dameeraadkii lahajadii baa kale tagoday agteeda ama ceelweynka ka baxa buurta aan ama qari jaqood ka baxana waana isla caws dameerkii magac kalena waa leeyahay sidan usoo wareego hadday doonto tiyaglow iyo yeed iyo aato iyo waman atbacahum ilaa kismaayaba gaad walow waanan anigu tegin wixii halkaa buurala yaryar iyo ama kuraba ah cawska ka baxaa dadka ka joogaa dee magac ba u yaqaanay hadda marka lagu keena ee aada wixii daba gashana wuxuu uun isla noqonayaa shaygu waa mid qura waa mid kiu keliyaha magacyada kala duwan ha kor u baxo maxaanku idhahday dhadhaab tag oo maxaanku idhahday gaaraysa tag oo wajeer tag oo lagdheero tag oo iyona intaa kurahoodii marka aad tilaahdo cawska ka baxo maxaa tilaahdaa way isla imanaysaa uun wa isla cawstameeraadkii iyo madax odaylihii iyo gargaroodkii iyo lam iyo wixii bay noqonaysaa hoosu soo noqo hawdka markaad soo tagto
maajeentii iyo baldhoola cagaarkii iyo maxaan ku dhahdaayey ayax makarihii iyo gubungubkii iyo birrihii iyo waa isla sidu laakiin waxay ku kala duwan yihiin magacyada oo masalan dee ninka imaka jooga ciid casta gobollada dhexe maajeentu way ka baxdaa maajeentii way ka baxaydaa laakiin maajeenta ku taala gar loo gubay ama gaashaama ku taala ama harta sheekha iyo din kastoo imaka ay kaba sii dabar gooyeen intan dhowba ama harta sheekha ku taalawa isla siduu geedkii masalan imaka geedka anigu hawdka laga keeno ee magaalada lagu lagu magaaloobaadeeyey isna sida bini aadanku u reer magaaloobay u reer magaaloobaya marka bay-adiiba waxay keenaysaa inay isku mid noqoto marka buurta oo kale caws fara badan baa ka baxa magacyadiisu ilaa labaatan korka kama wada sheegi karno soddon bay gaarayaan waxaa jira mid la yidhahdo qoldhasuub uu ka baxayo had iyo jeer wuxuu ka baxaa meelaha foorarka ah oo isagu sidaa isula tagto laakiin aan kala dhex gale buurta cawska ka baxaa malaha kan dee sida xadhigxadhigo caws jiifo maaha ee waa cawsaguu istaagay laakiin buurta laba qayboodah meel waxa weeyaan halkanay sallada yidhaahdaan oo sida caadiga mehelkaabuuwasal meelna wax la yidhaahdo waxa weeyaan waa qalow waa leeg jar oo ha waa qalow waxaa jira imaka balcawlka ka yidhaahdaan ama madax odaylaha ama timo caddaha meeshaa foorarta meel aan ahayn kama baxo jarka eeg imaka halkaasoo kaluu ka baxaya dabadeetana isagu saasuu foorara oo waxyaabaha masalan markii aan imaka shiikhoo kale waan maray shiikh waan ku degay maalin dhan baan kulmilgeynayay yacni aniga oo ka taamilo qaadanaya dabeetana qolo nin kilka shanaad ka socday oo meel ceel weyn la yidhaahdo ka yimi carraweyn carraweyn dhagoodaba kutodobay boqol iyo todobaad kilomiter xaggaa galbeed ka sii xigtaa ayaa ila socday ha ayaa ila socday marka waxaan ku yihi war geedkaa halkaa cawskaa ka baxay maxaa u taqaaneen wuxuu ihi jarlaganu u naqaana anagu jarlage jarlage ayaanu naqaana halkana qoladii markii anu waxaan ku yihi maxaa u taqaaneeno timo odayl bulkiisa cirada oo eg way aan dib u yar noqone waa imise nooc horta cawsku imisu nooc buu kala baxaa cawsku waa waa afartaasuno mid waa ka xeebta ka baxa gartay oo waa sarinka iyo darifta iyo gruubkaa way inta aan anigu ka maqlay ama kadee iga soo gaadhay maajeenta iyo baldhoola cagaarka iyo saddexada iyo iyagana hawdkaas aynu ku garanaynaa buurtii oo ah maxaan ku idhaahdaayay kuwa aynu sheegaynay iyo biyooleydii oo ah jawdheertii iyo garagaradii iyo allahuma staaniyo gargoorkii waa runta ha iyo gargoorkii dhulkaasuna waa biyaa cawskaasuna waa kuwa meelaha biyaha leh inta badan ka baxa geedkan imika soo kordhay caanka ah ee walow galbeedka malaa ku badan yahay miyaanu cawska raacayn keligi noolo horta niyo caws waxaan u raacaynin horta geedkaas waa dhirta shabag layda ah sideedaba ama ha ahaado caws ama qodaxle ha ahaado ama caleenla ha ahaado ama caleenlaawo ha noqdo dhirtu sideedaba waa saddex waa saddex jiriddoodu waa saddex geed jiridduu ku haystaa kaydka oo waa dhusun aroor oo isagu ma lahaa xididac hareeraha u baxa toos buu gartaa xataa hadduu xididihiisu hareeraha u baxo in badan ma gaadho waxaana la yidhaahdaa nooca dhusun aroorka ah afar geed baynu hore uga soo qaadnay oo waxaa le dadkan geologiga biyaha yaqaana waa meelaha ay raacaan oo dheentaa ka mida oo gobkaa ka mida
oo darayga ka mid ah oo birdaha ka mid ah way marka cawskuna waa sidan si leego qolana bul buuran bay leedahay oo xididadooda yar dadna xididada ay ku kaydsada iyo bulka hoose ku kaydiya biyaha qolana waa shabagli geedkan kaligii noolaha lagu yiraahdaa oo shabagli dabadeetana cawska sababtan uu uga xoog weyn yahay wax kale maaha halkii cawsku eg waatan hore ku soo sheegay dhirtu waxay kala leedahay loofar iyo qof sida bini aadamku ay wuxu kala kaydsadaan oo dee qofna markiiba wixiisa uu u qubo dabadeetana cawsku had iyo jeer lixijecloolayaasha la yidhahda waa lixijecloole oo inta sare oo dhan wuu iska tuuraa inaad aragti in kale mooyaan gumudka hoosu ku hadha imika marka dhibicda ugu horeysa ay da-do meel aanad islahayn cagtaa jiinay ayaa caws ka soo boodaya waa maxay xididkii hoose ee meesha joogay baa noolaa xididka maa dhiman oo dabadeetana kayd ku aasta geedka keligii noolaha lagu yidhahdaa shabag la weeyey dabadeetana cawskii dusha sare ma ka maran biyihii hoos ugu degi lahaayee uu qabsan lahaa ayuu xagga sare ka qabsanaya wayahay saddexda meelood aad sheegtay buurta iyo banaanka iyo xeebta iyo ma ugu badan meelaha caws ka baxo warniya horta mid waliba waa sidii barwaaqadu ay u hesho marka xeebta aad isleedahay waa banaan cad haddii imanka saddex afar jeer uu roob ku celiyo wax aanad ku shaqo lahayn baa ayaa ka soo go-aya laakiin inta badan dhulka hawdka ah iyo buuralayda ayaa u badan anigu iyo eg dhulqoyaanka oo durdurada a kuma inaan darin oo iyagu mar walba waa joogta dii laakiin oomanalayda inu ka hadlayna oomanalayda cawsaskan lagu samaysto guryaha ee isku jooga iyo googooska iyo ee quruxda badan noocyaba cawskii baa laga sameeya maajeenta inagu markii marka inta badan inagu maajeenta iyo gargoorka iyo baldhoola cagaarka iyo ayaynu ku samaysan jirin maajeentaoo dee maajeenta u badnaan jirtay imankaniyow dee hortaniyow xigmo rabaaniyana baa ku jirto oo way daraasadeeda waxaa iga soo baxday meelaha cawska ugu badan le uu ka soo baxo imanka mushkilad baa ka timi magaaladii miyigii bay gudubtay ha u gudubtay miyig waxay magaaladu xejin karto aan miyigu xejin karin baa jira ninkan afku dablaa lagu yidhaahdaa sigaarka cabaya magaaladu way xejin kartaa laakiin miyigu ma xejin karo imaka isagoo cabayuu dabadeetaa soo qaadaya wuu tuuraya meel maajeeni ku taalay maajeentuna waa gaas yar bul meesha buu ololeysay dabadeetana anu markii aan dib u gala waxaan isugu dhigay wa xigma rabaaniyan inuu cawskiidu kaba yaraada oo meeshii waxaa halkii cawskii waxaa soo bedelay jilad iyo gagabood iyo daresan iyo maxaanku ihahda jowjowlo iyo waxaynaan berigii hore ayaa soo bedelay markaani xikmad rabaaniyanuhu dee haddii la xidho xataa duurkaad ogcawsku soo gelaya dee cawska soo raacaya imanka duurka oo kale beri dhaweyto waa tii bankan tuunyo la xidhay hay-adda waxaan umalaya inay aad inanta sacdiye muuse la yidhaahdo yaa xidhay benhan filaya inay ahayd horta waxaan soo ogaaday inaanu dhulkeenu nabaad guurin laakiin uu ku batay un cagtu su-aal kaa kweydiiyo cawskan geedka layahda caws dameerka isaga waa lasla yaqaana ilaa caalamka xataa waa laga yaqaana inuu dawan yahay kaliya u fiican yahay birta kale cawska wax kaloo dawaahim ku jira cawsdameerku uunbaa kala badan inagu cawsdameer baynu u naqaanaa waqooyigeenana u yaqaana iyo jabuudka u yaqaana laakiin xaggan marka laga hadlayo iyo kalka qaybo ka mid ah iyo eriyadan jabuutiyo dee madax odaylaha dee iyagoo u yaqaana marasla isagu waa jarkabaxa labadana waxaaba sii dawo wanaagsan ka jarkubaxa oo dee dhagax sallaxa ah ayuu dalooshanaya
dabadeedna intaa in leeg intuu dilaaciyo inta ilaa farta ilaa far leeg intuu dilaaciyo ayuu dhagaxii adigoo arkaya uu qarxinaya laakiin sheekh waa miyaanu halkaa kasaasun ka bixin ma wuu ka baxaa laakiin waxaa kala jaada kan madaxtinimo odaylaha ay u bixiyeen ay yidhaahdaan iyo cawstameedku labay ku kala duwan midna waa tufan ballaaran midna waa nooc yaroo macatoonti oo kale ahoo gaaban anugu sintaa ku arkaa hadda waanay dhici kartaa in dee anigu wax wayaweliba waxaan ka cudur daaranaya waxaan aanu ka hadlayna horta waa guudmar ee gunta deg maaha dadku inay u fahmaan maaha wuxuu inay dhammaystiran yihiin laanno imanka markaynu geed ka hadlayno geedku waynu guud marna laakiin gundadegii maaha gundadegiisu wuxuu noqonayaa in laga soo bilaabo waqtiguu ku dilaaco qaabka uu u koro dawadiisii oo la mariyay shaybaad da'diisii oo la sameeyey halkaasoo dabadeetna markaasoo loo gundadego ayaa markaata dee waxaan ku yidhi sharaxiisii iyo wuxuu si la geli karaa kula gartay taa cilmi baadhista waa bilow ha laakiin dhammaystiran maaha maahaaan cawska yar ha keenno dhirta loo yaqaano qaraabka waxna waynu kasoo yar guud marray barnaamijkii hore tira ayuu horta isku yihiin miyaad garanaysaa guud ahaan wallah horta dee inta soomaalidu anigu commentka guud inta guud ee la wada garanayo ee laysla garanayo gacayrada kowdi inta yani inta af soomaaliga ku hadasha markaad weydiiso ay isla wada garanaysaan gacayrada likaha carab lo-aadka xamakowga doombirtii oo weli imanka aan cidbaba haynin horta kole imanka ha uu yaraatay doombirta uneexada askaxda marorada intaa toddobada cambuusha haba lagu kala duwanaado qaarba waxay yidhaahdaane laakiin sideedaagi iyo maxaa kule faraxoodka oo bahalka meenu qoraab ahayn jinow dee jinowgu niyow isagu waa geed weyn laakiin qaraab ankaasasde waa run waa run laakiin inta waxaanu sheegaynaa aan korubaxa ahayn geedgaabka waya marka uneexada oo kale la yaabkii iigu badnaa ee aan arkay geedkaa uneexada innaga horta waxay soomaalidu carabta waxay tahdaa al insaanu caduwun limajuul qofku wixii aanu garanayn wau cadow imanka eeshiya masalan indunuusiya oo kale iyo bakistan iyo nebal iyo production waxyaabaha ugu faraha badan le ee ay dhoofiyaan waa uneexadeenna ninku hadduu geed leeyahay manas karanba manisenimbuahaamisemanisgeriyamwaxaankaasaba yidhaahdaan googlka waad ka helaysaan waa uneexadeenni inagana teenu waa dibadda iska taallaayo de waa taasoo cudi ma isticmaasho haddaad imanka anu berid baan soo qaadasidiisa anugu waan soo qaada dadka soomaalideenu dhib cajaa'ibka aynu leenahay waxaa ka mid a yicib baan soo qaada yicib baan soo qaada dabadeetana saddex geed bay ahaayeenoo geed madaxweynaha imanka axmed siilaanyo gurigiisa ayaanu laba geed ku beerna geed wuu dhinta geed baa kacay ololihii doorashooyinkii golaha wakiilada ayaa midna nin jiira geedkaa yicib bahasha uneexada ah anaa soo qaaday afar xabadood baan soo abqaaray beertii baan keenay si wanaagsan bay u baxday gabadh baa dhariga ibsatay maalin dabadeetana way ku dhegtay nakab waa ka fufuri kar wa raaca iga iibi waan ka iibi waaye baa ku naadan hadayaceen waayo maalin dambaa kadaba tago ma jirto saddexdii geed adigu sidii bay horta ku dabar go-een adugudayacbaymarkaadayac ba udhuteen marka cajaa'ibka ee soomaalidu leedahay waxbuu ku dhegayaa qof weynoo karaamo lahoo sharaf lahoo dee aad qiimaynayso ayaa kuu imanaya geedka imanka masalan geedkan geed xamarka la yidhaahdo kale ayaan soo qaaday burcaan tegey waan ka tegey gaari baan kaxaystay lacag bay kaga baxday kharash bay kaga baxday ma jecli qofka inaad dee qof walba xoolbaa sheeg
dad badan oo dee karaamo leh oo magaclaba kuu imanaya dabadeetna wuxuu kuonaya geedkaas wacakaas wacakaas mnta nag waanad ka furfurayn hadhow haddaa daba gasho oo wixii aad tidhaahdo war wixii mee wani awal muxuu ahaa sidee buu ahaa masalan geedkan malmalka laga beeray dhidinka malmalka ka baxo geed quwaax oo de waa geed dhirtu waa horeyn usoo sheegnaa mal geed wuxuu waa wixii dheecaan leh marka iyagu laantoodaa baxda oo haddii laantoodaad soo gasho gaso tana cayna baa kasoo qaado gaari baan kusoo qaadayo burcaan keenayo guriga kusoo dejiyey islaan hooyaday baa kusoo dejiyey gurigeeda waaroyo haddaan laga furfuri kari waaye geed quwaax kama yaalle ema waa beeraya omaad hawd kama degta dad kule geed quwaax dee urursanayso soo qaadayo halkanaa keeno wa beera isagana sidiisi la-eg marka anu tijaabada awoodi wax kale maaha warba geedkan magaalada ma ka bixi karaa marka aan kusoo noqonateen aan kusoo noqonateen geed qaraabku qaraabka ile dadkii berigii hore orta waxaa jirta geed qaraaf marka geedka xamakowga la yidhaahdo oo kale wax aynu cilmi baaris ku samaynay maaha laakiin waxay leeyihiin waxyaabo badan buu ka duwaya inta badan xanuunada intaan dawada la gaarin soor ahaan maxay u tari jirtay qaraabku dadka dnoo barada markaad aad gacayrada cunto dee nin bahalkan jabiska la yidhaahdo cunay miyuu gaatoonaya soo kale marka carablaadkii haddaad cunto dee u baahan maysid qado biyuu baad u baahanaysa weliba isagu wuxuu kaga walasa biyihii biyuu leeyahay biyihiisu haba yaraada marba nooca roobka uu helo ayay ku xidhanta waana la beeri karaa dad badan baa waxay aaminsan yihiin waxaan ma lama beeri karo waynu tarmin karnaa xagga tacabka hadee nagu yaree iminkaba qolyahan halkan degay kuweytiinta iskuulada halkan dee magaalada de waxay ka soo gooyaan khudaar maxaa kaa galaya oo makaha dii masalan iminka geed qaraabkaa way fududdahay sida loo tarmiya way fududdahay masalan imaka dadkeen mushkiladaha ay leena waxawey qofku imaka masalan idinku imaka guri baa ku jirtaan gurigan way iska fudud yahay halkaasuu ku meel adiga biyo kaama rabo waxyaabahaase la yaab kale waxaa ka mid a xamakowga oo kale meel aan cuf ahayn kama baxo hataas imaka halkaa ciddadaa ka beer yeeli maayo waynu helaa meel ku baxo meel weynu laba geed dhexdooda cuf ahoo hadh leh oo uu hoostiisa ka baxo way wuxuu ilaalinayaa biyihiisanu inay cadceedu toos ugu dhacdo oo dabadeetana uu iska saaro biyuhu ayaanu ogolay waya aan ku xejiya ka iigu dambeeya imika dhirtan dhirta loo yaqaano geed muroodka iyaga ka war haya wallahi geed muroodkun iyo horta way badan yihiinoo dee waxaa ka mid aho hobtii baa kamid aho midhacaayadii baa kamid aho dhafaruurtii baa kamid aho gobkii baa kamid aho maxaan kule gomashaagi baa kamid aho awal higlada maxay ahayd midhihii ka bixi jiray yana oo iga luusan tahay mareerkii baa kamid aho ha marka way badan yihiin waxyaabaha la yaab kale soomaalidu waxaa soo ogaaday inaanay baahanin wax soo ogaaday yacni waxaad markaad wax baadho wax aanad shaqo kulahayn bay kula gelaysaa geedka hohobta lagu yidhaahdo hohobta lagu yidhaahdo masalan wadamada eeshiyada bari ee malaysiya iyo indonesia iyo hong kong iyo taiwan iyo thailand iyo iyada jaban dee wixii aad way cuneen waxoodii chinaha qayb ka mida iyo way leeyihiin laakiin qaabka inagu aynu u isticmaalo uma isticmaalaan iyagu waxay u isticmaalaan cuntada la cuno cuntada ugu cajaa'ibka badan leh may midhahan geedkan waa la beeraya horta marka hore waa koob iyo labaatan leh koob iyo labaatan cusub ku dilaaca
geedka maroka laga keenay haduu hargeysa ku baxay iyo cibtu hargeysa kuma bixi karto ninka kulaado oo kaadi lano anaa ku beeray laakiin waxay u baahan tahay insaanku imaka geedka dhamasta lagu yidhaahdaa kuma dilaaco biyo macaan xataa haddaad ku beerto biyo macaan oo aad u dhalo biyo midhihiisaasu biyo macaan kuma dilaacaan biyo kale maaha biyo meel badca ka dhow xataa ceelka caynaba haddaad biyihiisa soo qaado ugu yeerka kuma dilaaci karo xataa biyaha kale ee biyo xeebeedka u dhow kuma dilaaci karo biyo badeedka biyaha u dhow waynu ku dilaaca waanu soo qaadna dabadaanu keenay kulanku xeebtu ka baxa dabadaa la geeyay horta iyo cibtu way tarmaysaa way tarmaysaa laakiin waxay u baahan tahay marka hore inta la soo qaado geedkan iyo bay halka aad geynayso horta inaad ogolaysiiso nin baa halkaa wuxuu yar ku noqday meel la yidhaahdo gudin labe xumaynaya yaqaan dadkooga cadaaday ka shishaysaa horta qolo reer garowaba waxay ka soo qaadatay dhir bay waxay ka qaateen beled weyne garoway keeneen ciiddi bay isla qabsan waayeen dabadeetana way la yaabeeno waxay yidhaahdeen wareedhe adigu waa laysoo tilmaamay anyway dabadeetana markii lasoo tilmaamay ayay yidhaahdeen ayay ii yimaadeen sidebaanu markaa waxyaaba aan aqaano waxaa ka mid a meesha haddii wax aanaan arag waa ku yidhaha war ciid ka soo qaad ninkii inantii waxaan ku yidhi ciidaa la yidhaahdaa waxaan ku yidhi walaal waxaad ka soo dirtaa sow may ciid iyada maan odhan soo dira waxaan ku yidhi walaal sow inta dhirtaa dooni maysa haa waan kuu soo dirayaa laakiin waxaad samaysaa inta aanad beerin ee godkaaga ku beerin shan iyo labaatan cisho ugu yaraan bil shan iyo labaatan cisho ugu yaraan ilaa bil ilaa laba bilood waxaad samaysaa ciid geedkan ciid kale ku shub ku waraabi dabadeetana marka uu ciiddaa intaa isla qabsado markaa kadib goodka ku rid calaa kulli xaal gabadhi sida wuxuu ugu dhaleen say ii soo sheegtay waxna waa ka dhinteen laakiin intii badneed wuu kacday waxaa ka sii horreysa qolo gaal kacayaa marka liin macaan bay doonayeen ankaa dhex galay cadaadahaasi ahayd meeshii ay lahaayeen ahayn iyo cibta melihii ay haa oo kusoo dabadeetana cadaadad waxaan ku ri warniyo ciid soo dir galkacaan ku ri war ciid soo dir kaani maarkatu wabu laba jawaano ciid soo saaray galkacay waa didib anigu maan arkin sida laygu yidhi waa didib dabadeetana waxaan ku ri ciid soo saar oo soo saaray laba jawaan buu soo saaray laba jirikaan oo biyihiinlaana soo saar baan ku ri wuu soo saaray halkanaa keenay halkan uu igu keenay markuu ii keenay baan labaatan geed ciiddii u qaybiyey dabadeetana galab kasta markaan waraabinayo baan laba sufur oo biyo ah oo kii gaalkacaya laga keenaya ayaan ka horeysiya dabadeetana waan ku waraabiyaa muddo dhowr ilaa bil iyo bara baan sidii ku waday inankii baan doontaa labaatankii geed u dira ninkii markaainuu siday ula qabsataa baan eegay marka waxaan dhumaka aarahdan aan uga soo socdaa iftaa ninkii waanu diray wuxuu wani su-aal sabay qabsaday dhaltood qolo reer gudin laba abaa markaa dabataan lay soo diray qoloo iyona sidii oo kale usoo rakaabsatay marka qoladan reer gaalkacayo ninka inanka reer gaalkacayo jama waa asalkiisu waa reer laascaanood laakiin gaalkacyu degan yahay dabeetana waxaan ku ri warniyow bookaa iyo cib dabeetna waxaan ku ri war baalkaniyo waxaa dilaaciya dabagaalaha markaa hore waa lay soo qaaday berigaa hore waa lay soo qaaday dabeetna waxaan ku ri warniyow iyo cib nool anigay soo dir ciidna ii soo raaci wuu ii soo raacay jawaan ciidana wuu soo diray adigu ilaa shan kilo cibtiyana wuu soo diray tiya dabeetana waxaanha dhimbi cibtii caadiga ahayd tii la cuni jiray de ilaa tanu baa dilaacdee dabadeetana iyo cibtii waxaan sameeyey jawaankii ciidda ahaa badh baan ka qaatay
badna ciideenanaan ka qaaday waan isku yar waan isku daray waan isku khafiifiyey dabadeetana saddex qaybood baan ka dhigay mid ciiddii caadiga ahayd ayee toodii lasoo diray ayaa ku shubay midna midaan isku daray baan ku daray ayaan ku shubay midna teenan oo ciiddan ku yar tahay ciiddoodaas ku yar tahay ayaan ku shubay saddexdiba way dilaaceen haba kala dambeeyaan oo geedkii ugu dambeeyay shan iyo afartan cushuu ku dilaaca midna wuu soo ogaado kaliil goor aan ahayn ma dilaacdo inta badan maaha iyada qure dhirta hoo dhaafay badankeed dhibic roobaad markay da-do kalisha ku fiican ayay dacda markaa yicibtu markaa imika ma ku dhaqan tahay meesha waana ku haynin laakiin mar diiwaankay iigu jirtaa waqtigay ku dilaacdo laakiin taabarigaa kuu dilaacday miy ma dib bay u dhimatay markaa adigu waan waxaana dee daryeelkeedii ayaad u baahan moogtay wax fara badan marka mar haddaad meel aad ku beerta haynin ilaa tobaneeyo geed bay ahaayeenoo qaarna dad baan ka iibiyey qaar waan iska daayey qaar markii dambe meeshanaa kasoo guureeyey bay iyadoo ku beeran baan kaka imi dama garatay dhir ma ina ma aragtay waddankeena aan la falgelaynin oo aan sinaba u dilaacaynin oo diidan ciidda ama biyaha halkan ma ku soo martay dhir noocaas wallahi ma xusuusta marka ma xusuusto ma xusuusto wixii iigu yaabka badnaa waxay ahayd faraawilkan indoorka lagu yidhahdo ama kuwa gudaha lagu beero ee barafleyd ah ayaa berininii keeno dabadeetana geed hoostii baan ku beeray waan ku dilaaciyey soo meel geedkan baraf buu ka yimi meel aanay cadceed bay sarkin halkan hoose ee aan dhigay wuxuuba u tari maayo marka barafleyd baa dilaacday horta geedku wuu dilaacaya laakiin qaabku ula qabsadaaba ayaa adkaans muddo adkaans waynu insha allah waxaan filaya waqtiba iska gabagabo salaada makhrib ayna haysaa barnaamijyada waynu sii wadi doonaa insha allah galabta halkaas baynu daawadayaal ku joojinaynaa waxaana kala socotaan waa t v-ga saab insha allah barnaamij kale oo cilmi baadhista ismaaciil ah ayaynu isku soo noqon doonaa waqti kale sidaas iyo maalin wanaagsan isaclaad warabaad mahadsan.